wixii loo daalay iyo daryeelkiisa uma dhiman. bismillaahi raxmaan raxiim, ilaahay baa mahad iska leh. Halkanaan joognaa waxa weeye xaafadda Sheekh Cismaan, dooxa u dhexeeyasha waaxda xaasleyda iyo isku xidha magaalada. Kulley halkan waxaa ka jira arrin aada runtii loola yaabo. Waa markii saddexaad ee halkaas sanadka aanu goobtaa wax ka qaadno. Bulshadiina waan u sheegnay culimmada xaafadda, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada jaamacadaha, dhammaan wacyigelin badan baan ka samaynay xaafadda Sheekh Cismaan, waaxda xaasleyda iyo siitee xaddi, labada xaafadood, xaafadda cusub ee siitee xaddi. Bulshada degan labada xaafadood waxaan ku wacyigelinaynaa oo u sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba sida masaajidada laydinka sheegay, sida odayaasha dhaqanka ee xaafaddu ay idin sheegeen, sida dhallinyarada jaamacaddu ay idin sheegeen. Waxaan idinku guubaabinaynaa inaad xashiishka aydaan soo dhigin meelaha aan ku munaasibka ahayn, ood ku haysataan guryihiinna inta gaadhigu idinka soo marayo. Sidaa waxaan isku wada afkarannay dhammaan labada waaxood ee idin sheegaya, siitee xaddi iyo iyo xaasleyda. Labada waaxood waxaan u sheegaynaa war ilmaadeerayaal, nadaafad darradu waa cudur, xashiishkuna intuu kuu jiro cudurka kuu jiraa. Waxa halkaa maanta wadhan ee laga gurayaa wax indhaha bini'aadamka u roon maaha, wax caafimaad ahaan u roon maaha, wax damiir ahaan iyo magaalo ahaan u roon maaha. Magaaladu dee tartan bay ku jirtaa oo waxay la tartamaysaa magaalooyinkii kale dhiggeeda ahayd. Haddaynu xashiishkii ugu fududaa oo gawaadhi laynoo sameeyey aynu iska fogeyn weyno, iyadna waa mushkilad weeye. Dowladda hoose iyo dhammaan ciddii waajibaad ka saaran tahayba waxaan faraynaa in wax halkaa la dhigayo laga waantoobo, la iska daayo, guryaha lagu haysto, gaarigaad sugtaan, gaariguna idin soo maraya, taa annaga idin ballan qaadaynaa. Waxaan kaloo nagu celinayaa bulshada halkaa ku dhaqan wixii danyara ee sida buulooyinka iyo sandaqadaha iyo adu wixii aan itaal aan lahayn ay wax iskaga bixiyaan. Waxaan u ballan qaadaynaa ka horseed ahaan inaanu bilaash kaga qaadno. Laakiin waxay noqonaysaa dadka ayaa sheegaya, cidda xaafadda kula nool baa sheegaysa oo dhaqanku ka mid yahay oo culimmadu ay ka mid tahay. Si haddaba ay magaaladeennii iyo xaafaddiiba u qurux badnaato, wixii aan waxba haysan gaariga ha sugaan. Annaga waxaa noo sheegay culimmada iyo odayaasha dhaqanka, annaguna waanu ka qaadaynaa, yaana iyagoo lacag ka baxsanaya, yaana goobtaas soo dhigi. Intaana waan idinku raacinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saxaafaddana waxaan ku wargelinaynaa inay bulshada kala shaqeeyaan waxyaabaha wacyigelinta ee meelaha publica waxaa wax la dhigayo, bal in iyaguna ka wacyigeliyaan runtii isha ku hayaan oo bulshada aada ugu sheegaan. Iduu dhameeye kal hore waqtigan oo kale waqti roobaadkii waa kii shubanbiyoodku aada u dilaacay. Iminkana insha allah waxaan sugaynaa waqtigii roobkii weeyaan. Marka xaafaddan iyo inta kale ku dhowba dhibaatadii waagii bilaabatay iyaynay nagu bilaabmin. Waxaa laynii sheegaya waa run, baabuurku toddobaadkiibu imanayaa 1,000 shilin weeyaan oo $0.5 weeyaan. Waxaa laynaga doonaya wax adag maaha, wax lagu bakaylana maaha, taayirka baabuurka banjaray maaha, waxaa xaafadda dhan laga qaadaya.
بترول كان بلاش نيئة إنه شغالة هي رسالة يوم كينا بحية ويا وحان كوكر لنا إلا قبح سنة عد كسة دولة ده سنة إيدا كمسؤولة وإلى هاي مسؤولة قد جاي ومضن سيد الندم يجي للهاي هورجليسو أو شرطه أو ضيده ويد دالين تدوينه ويد داليان لكن شيخ حسن ده يا ورجلي دولة قراف له مربر باي في عن تاي تيرات قراف يسكون يردد كويحي أنشحهما سمعنا يا إن دول لوكال كل سنة وحيل زارنا هو كعب تويا أنا قو فرها يسكون لما تيجي ندي ده شعبان سلنا هاي يجاي نور حيا تدوينها أن ما توصل بحنا ومالتي أفراد بانو ملاينا يا إرقشن كعاد هذو صار نقول نقول يو نوا ومشكلة واحد نرجعين يا إنا حافظ داس يدد ككلا إلا جارك أيردن با هاي قشن كهل كيسو كويسان إسكارا هيان أنا جانا واجبات كنا جسرين هاي إن أنا هرتك نو غريجا قرعنا أن قادنا وحي أنا لهين حتى صفر والله جا قاضي يا سيدا أبان إسكوجنا وحي لو تليو تريل كي سو ما ديمن إنها وقدرن يهو صح ذوو كديلا كدايا ما قالدو هشي شكو دادينينا كدايا وحي نخصوغن هاي سيتي حدي ان أورنتي ان مانت مدد حذية مربانو نميدناي كالهوري ان او ان او بلاوني هاوشا نظافتا هبسا هاتيو ناكرا داري maanta gudida xaafadan xadi oo rag iyo dumar leh iyo shirkada nadaafada ee horseed waxay si wada jir ah runtii ay iskula karteen waxyeelada iyo dhibaatooyinka oo bulshada ku hayo nadaafad darro haday tahay aan deegaanka beeraha dhamaan waan isla garanay runtii inay dhibaato weyn ku hayso sida laajigeed waxaan anaguna dalabkiin nooga yimid xaafada waan ka jibnay inaanu ka wada shaqeyno dhamaantayo anaga iyo bulshada degan xaafadaniba ee bilicda iyo quruxda iyo nadaafada xaafadan oo horseedna ay qayb ka tahay gudida xaafada iyo dhamaan bulshada degan xaafadana ay ku jirto wada jir inaan uga hawl galaan marka isla qaadanay waxaan leeyahay in dhamaan guud ahaan intan ku nool xaafadan inta ku nool eeriyadan intan ku dhow xaafadan xadi dhamaan waxaan faraynaa inay sida innaga iyo shirkad anaga iyo bulshada iyo shirkaduba isla qaadato inaynu si wada jir ah uga hawl galno waxyeelada deegaankeena bulshadeena aafeynaysan nadaafada rada si wada jir ah uga qayb qaadano aan ka sheegayna in aan caafimaad ahaan qashinkii aan si teegan oo aad dhibaato noo geysan gaaray markaanu kala xiriirnay horseedna ay noo ogolaato inaga qabashay in qashinkii naga qaado caafimaad ahaan and then I'm not sure if you're a person. iyagoo on raali gelin ka bixinayno sida wanaagsan ay nooga aqbaleen in arrinkan uu la nimid ee ah in caafimaad ahaan loo ga qaado qashinka marhiin waxaan u mahadcelinaynaa shirkada horseed halkaan noogu timiday anagoo nadaafadii la dhib mudan oo gudaafadii iyo iska gimeelan iska gashbinala sida ay noo soo aqbaleen sida ay noogu yimaadeen ay noogu soo hureen xayday shidaaladoodii iyo gaariyashoodii anaguna waxaan mahadcelinaynaa diyaar waxaanu inaan gudaafada iska gurno caafimaad ayaa ku xidhan arurtaydi ba maxayday xashiishka albaabada hortooda lagu shubaya roobadaayo beeran no dhow oo dadba caba beeraha biyaha ka socda way mahadsan yihiin anaguna waan mahadcelinaynaa diyaar baanu nahay inaan nalaga qaado nadaafada waay xaafad waxaan ka mid nahay xaafadaha ka mid ah oo sida dad degaana oo caruur leh oo maxayday degan meesha caafimaadkoogana jecelinay caruurtooda iyo dadkoogaba si waxaan soo dhaweeyaan shirkadan waan mahadcelinaynaa anaguna diyaar baanu nahay ayaguna waa kuwa noo yimiday saasan maxayda ku soo dhaweynaynaa inaan gudaafada nalaga qaado anaguna shilinkayaga waan hureynaa waanan jecelnahay inaan caafimaadka wax walba u rurino asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
horseed ahaan waad ku mahadsan tihiin hawshan aad noo qabateen ee caafimaad darada iyo xaafadda u ahayd dhib weyn ba u ahayd beer iyo dad iyo dunya hadday tahay. Annaguna waan la qaban doonaa wixii karaankayaga ah. Iminkana hawshu way socotaay oo adiga arkaya. Wabillaahi towfiiq. Wixii loo talay iyo daryeelkii sawma dhiman. Hashisha ku daadinina.